su-aasha sagaal iyo soddon ka waran haddii uu markaa ruuxii soomanaa uu ilaawo soonkii oo uu dabeedna galma sameeyo isagoo ilowsan, soonkiisu ma buraya? Taa lafteeda culammada khilaaf baa markaa dhexdooda ku sugan, laakiin qowlka saxiixi waxay tahay inaan soonku ka buraynin, waxaanay la xukumtoo la mid tahay tii horoo kaley la mid tahay, oo waxa weeye wax faariqoo markaa u dhexeeya, yacni marka laga eego yacni faariq markaa muctabaro u dhexeeya ma jiro. Waa shay soonkii jabinaya oo ilowshiya u dhacaya, cududaarkii halkaa ku sugnaa halkanna waa ku sugan yahay. Weliba waxaa laga daliishaday xadiidka odhanaya man afdara fii ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara, oo xaakim soo warinaayo xaafid ibnu xajarna uu saxiixinayo odhanaya waa saxiix. Waxa uu tilmaamayaa kii ramadaan afura isaga oo ilowsan ayuu afuray, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qadaana ma saara kafaarana ma saara. Xadiisna xaakim baa soo wariyey, xaafid ibnu xajarna bulughulmaraamka wuxuu odhanayaa waa saxiix buu odhanaya. Culamo kaloo saxiixisayna waa jiraan, oo ibnu khuseyma iyo ibnu xibaan iyo ay ka mid yihiin, iyo xaakim oo saxiixiyeyna waa jiraan. Weliba markaa in loo jeedo galmadii inay soo gelayso xadiidku daahir ku yahay, waayo cunitaan iyo cabitaan lama sheegin, cibaaro caamaa la sheego man afdara fii ramadaana naasiyan. Ifdaarkiina wuxuu ku dhici karaa ama galmo ama cunitaan ama cabitaan, mid walba waa ku dhici karaa. Marka man afdara waa ficil markaa fii siyaaqi sharti dhacay, ficilkuna siyaaqu sharti hadduu dhaco cumuum buu faa'iideeyaa sida markaa cilmul usuulka ku sugan. Markaa qadaa ma saara kafaarana ma saara, kafaaraduna sida saxiixa waxay ka timaadaa uun galmaday ka timaadaa. Waxyaalaha kale soonka jabinaya qadaa uun baa ka imanaya, kafaara kama timaado cala alqawli saxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Saas aawadeed maadaama la yidhi falaa qadaa calayhi walaa kafaara, waa xadiidku tusinayaa in haddii waxa weeye soonkii uu ilaawo oo xataa galmo uu sameeyo isagoo is ilowsan, inaan soonkiisu ka jabayn waxna noqonaynin ayaa markaa uu ku tusinayaa, laga daliishanayaa. Saas iyadaa buu ku tusinayaa, wallaahu aclam.